ku xidno badda cas 24 tv allan naxariis jannaha ka waraabiye muqtar maxamuud ceelay oo dhawaan laga soo saaray dambiyood ku yaala deegaanka bariga gobolka togdheer ayaa waxa meedka laga soo saaray dambiyoodkaasi kadibna waxa la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Bruce si loo mariyo baaritaano balse sida ay noo sheegtay ehelada marxuunka ayaa sheegtay in meedka lagu riday talaagada meedka qaboojisay ee isbitaalka balse laba cisho kadib oo ah maalintii lala ballamay inay u yimaadeen meedkii oo qurmay kuna qarxay talaagada agteeda waa siday hadalka u dhigeene waxay xukuumadda Soomaaliya iyo laamaha cadaaladda ka codsadeen cid kasta oo ku kacday falkani in cadaaladda loo horkeeno halka noo soo sheegay marxuumkaasi inuu balay liqay dabadeedna waanu soo gurmanay waanu ka nimidnay gabeeli baanu ka nimid oo dagbayadu lahayd oo gabeeli baanu ka nimid dabeeta soo ku jiraan oo nimid doon muuqan waxa weeye balligay kolkii ninkii dabaal yaqaan oo dheer ku dhacay la kari waayey wax loo yaray niman quusina yaa berbera looga yaray ilaahayna soo saaray ninkii uu soomto biib dursalay way ka soo qaadeen way soo kaxeeyeen halkay baa dadkii u deewada eegaya ayaa halkay keeneen goobaa markaa lagu tooro lagu hagoogay taliyihii qaybta nagu yidhi ninkani la caasimaayo ninkan la caasimaayo waa la baarayaa dee mar haddii la baarayona talaajada la gelinaysaan u xuqurmin waay haanuno shadii khamiistii baa la soo qaaday lana gashay talaajadii waanu la gelo waanu arkanay jimciina wax la arrima soconaya talaajadu mi ku jiraya dabeeta anaguna habeennimadii jimcaanu kol daynayo soo ku jiraan u tagnay kharjina waanu bixinay kol 200 baanu bixinay 300 kolkii shalay oon la noo sheegay isagu talaajada lagu soo saaray qurmay annaan ogeyna 600 baanu bixin talada dibadda looga soo saaray dibadda looga soo saaray adeer kolkaas sidaa tahay annagu waxaanu aragnay cadaalad darro marxuumka inaabtidii talaajada lacagteeda anaa bixiyey isla markaana gacantayda ku riday isla dibadda habeennimadii waxaan ka soo duubay wixii nabar jirkiisa ku yaalay markuu meydku caafimaad qabay uu jirkiisu saystay oo mobilkayga ku jira nabaradii wajiga isla maalinta habeenkaa jimcaha soo galay jimciina waxa la yidhi waa la kala fasax qaatay talaajadana uu idin ku jirayaa waxaan ku soo noqonay sabtidii isagoo meydkii laga saaray talaajadii waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland inay ninkaasi isbitaalka haystee waxaa nagu sameeyey astaantaydii lumiyay cadaaladdana loo mariyo inaga adeerkii waan ahay sidaa uu ninkaasi ka soo warramay waxaan ahay eheleedii waxaanu ninka nimidnay gobolka Gabiley ninkii balay buu ku dhacay inagu yidhi waanu nimidnay waa laga soo saaray taliyihii qaybtaa soo kaxeeyey wuxuu yidhi baadhis baan samaynayaa ee ha la qaado ha la geeyo isbitaalka talaajada lagu riday waa la soo qaaday talaajada lagu riday lacagtii talaajada bixiyaa lanagu yidhi waanu bixinay talaajadii sidii kolkii lagu riday maanta waa jimce iyo rabadaane sabtida aynu atalaydi anagu sidii ayaanu sugaynay sabtidii baanu nimidnay waxaanu nimidnay meydkii oo laga soo saaray talaajada oo dibadda la soo saaray oo qurmay oo kala go'ay marka halkaa waxaanu ka tirsanaynaa sharci darraan cadaalad darraan oo uu sameeyey maamulaha cusbitaalka taasi waa cadaalad darraan meydka la qurmiyey waxaan ahay marxuumka abtigii waxaana ka mid ahaa dadkii gurmadkiyey usoo horreeyey midiyeen eerida amase meydka waxa weeyaan laba habeen waxa ku jiray ballayga ninku kabacdii wax laga soo saaray maalintii khamiistii taliya qaybkii iyo dadkii ku shaqalaheedii ku shaqala waxaan marinaynaa baaritaan wax la yidhaha sidaa awgeed waa talaajada lagu ridaya talaajadii baan ku riday waan karanay talaajadii lacagtii baan bixinay sabtidii waxaa nagu dhacday oon soo kacnay ninkii oo meydkii laga soo saaray talaagadii oo dibadda la dhigay oo ninkale lagu riday islamarkaana qarxay waxaa markaa heedaha ku shaqalay ama gobolka joogaan ama Soomaaliland in arrinkaasi cadaaladda la waafajiyo dibna loo eego si toosana loo baaro geesa kale mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa uu ka gaabsaday Nuux Maxamed Cabdi badaas 24 TV Burco markasta meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badaas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter
سيدا نقطه قف كوغو ريا اذا ودا مقاله اذا ان سو غلنو فضلا سبسكرايب سار جنب الريق برتي يوتيوب سيدو كله لايك يو فولو كل فو برتي دان كلن هاي بيجكا بدا 24 تي في وويلكا وحا اتريسو